أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتاي مع السند كسود وادا ورك قلبنيمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قعصبتاي سبسكرايب سار قميل كفرود داو وركي ودن بيي وقلبنيمي إسنين أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك ور علوس قدوميها قلها شعبك محمد مرسل شيخ عبد الرحمن أيا حالي الشرود أدك هردقين مدحوينها مدحليد كيسا دماذي فرماجة تاس أو أه إن ما شاء الله سارو مدحوينا كوفر قلبيد لفتا قرين سي او اوغو هيرجيلي يو دمعيسا كو ادن مدد كورورسيغا إسلا مركاسينا مرسل ايا شيغي هدي ان ارين تاسي سمين يوا ايناد لفتا قرين هل كاسي كتورتا سي ان انيغا دني هيغا اوفوشو او اح إن أنكو سو لابتا مركلة غلاها فيدرالكا سوماليا إساقو سو جيدية إن كوفور قلبيد مدحوين اللوغو ديغو وزير كعدالة دولة فيدرالكا سوماليا عبد الخادر محمد نور أو أي صاحب دويهين مرسل شيخ عبد الرحمن قدومي مرسل أيا آمين سن إن هدي او ماشاسي سي جوغو لفتا قرين او وين دونو حبيني مديسا غلاها شعبك ماداما أي سي وين او كلا أركت دوينيهين lafta gareen iyo farmaajana isku dhintaan lafta gareen iyo gudoomiye mursal la ee aad isku fiicneen isla markaasina mar hadii doorasho xillibaana la aado mursal sheekh abdirrahmaan gibi ahaan ba halkaas way doono hasa ahaatee shuruud adag ayuu hor dhigay farmaajo waxa uu yiri aniga waa balan inaan muddo kororsi xoog ku sameeyo laakiin adiga lafta gareen halkaas ka tuur oo iigay wasiirka cadaalada abdulqadir maxamed nur oo hore u ahaa nin qayb ka qaatay weerarkii abdirrahmaan abdi shakur warsame lagu qaaday gurigiisa isla markaasina markii wasiirka cadaalada laga dhigay abdirrahmaan abdi shakur warsame sheegay dawladdan ayaa laga sugayaa cadaalad maninkii ilmihii kabaha ku duugay ayaa maanta laga dhigayaa wasiirka cadaalada soomaali way u dhamaatay ayuu hore u yiri si kastaba ha ahaatee lama oga in arrintaasi uu akhbari doono farmaajo laakiin farmaajo ayaa ah nin isgagidis badan isla markaasina marka hore inuu ballan ka qaado marka dambana uu ku boodo dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulankii xalay farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada daabacsan ama saddexda maamul goboleed ee jeebka uu ku haysto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa xalay qaabilay madaxda maamul goboleedyada ee daabacsan filla soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashada halka ay marayso iyo kulamadii ugu dambeeyey ee saddexdani maamul goboleed ee la qaateen madoobe iyo dani kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen rooble waxaana dhinacyada ka qayb galay ay diiradda saareen xaaladda cakiran ee dalka ka taagan ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa calansida meediya u sheegay in madaxda maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ay madaxweynaha la wadaageen waxyaabihii ka soo baxay shirarkii ay la qaateen madaxda jubbaland iyo puntland gaar ahaan qodobada horudhaca ahaa ee ay isla soo meel dhigeen ee wadahadallada socda isla markaasina 48 saac ee ugu dambeysay waxyaabihii ay kala soo kulmeen dani iyo madoobe halkaas ugu warameen farmaajo sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo qabsoomidda shir loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka soomaaliya iyo shanta madaxweyne maamul goboleed wararka ayaa intaasi ku sii daraya in shirkani looga soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee la damacsan yahay isla maalinta arbacada ah maantana la baajiyey isla markaasina halkaasi buuq culus oo ka dhashay beesha caalamka ayaa afka soo furatay hase ahaatee waxa ay ka sii wada hadleen in ay suuragal noqon doonto haddii muddo kororsi la sameeyo farmaajo inuu fillada sii joogi doono iyo in halkaasi dagaal sokeeya uu ka dhici doono hase ahaatee wararkooda sirta ahi ayay meel isla dhigeen si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid ka sii dareysa waxaana weli ismari waa uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashada 2022-ka madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday ee filla soomaaliya muddo bilooyina iska dhex fadhiyo ayaana la ogeyn waxa uu ka damacsan yahay dalka soomaaliyeed dhinaca kale xog culus oo bannaanka keenay musharax guuleed oo kashifay qorshe uu ka doonayo doorashada oo laga diidan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo go'aanka guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka uu xayiraadda ugu saaray 15 xildhibaan golaha shacabka waxay caddaynaysaa in farmaajo uusan rabin doorasho xurriyad iyo dimuqraadiyad sida uu shaaca ka qaaday musharax madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka sahan oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ee baraha bulshada ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha aqalka hoose maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in uu baal maray shuruucda u taala dalka sida laga soo xigtay guuleed mudanayaasha laga mamnuucay 5 kulan ee soo aadan golaha shacabka waxaa keliya loo beegsaday in ay diideen muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo farmaajo oo doonaya in dib loo doorto ayaa ku dhawaad 2 bilood xafiiska jooga isaga oo muddexileedkiisii dastuuriga ahaa u dhammaaday 8 Febraayo ee sanadkani aynu ku jirno 2020-ka waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka lagu doonayo in 15 xildhibaan
ah loogu joojiyo ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka iyadoo sabab looga dhigayo inay muujiyaan dareenkooda iyo fikirkooda ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta sharci darrada ahi ee loo sameynayo farmaajo, ayuu yiri Guuleed. Wuxuu hadalkiisa ku daray, runtii arrintani waxay si cad u muujinaysaa inuusan farmaajo doonaynin doorasho xorriyad iyo dimuqraadi intaba, uu doonayo in dalka uu boobo. Hase ahaatee taasi Soomaaliyo idil ayaa ogolaan doonin. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah laba qarax oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo qasaare kala duwan oo laga soo sheegayo. Sidoo kale kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday ayaa loo balay maalinta Arbacada ah, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya iyo cidda baajisay. Aan ku horeeyay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax goor dhow ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayneele ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada meelaha fogfog laga hago ayaa ka dhacay agagaarka xarunta degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala beegsaday gaari uu la socday xoghayaha maamulka degmada Dayneele Mahad Sharaawe, kaas oo ka badbaaday qaraxa. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan 4 qof oo shacab ahaa, iyadoo uu dhaawac soo gaaray hal askari oo ilaalo u ahaa xoghayaha degmada Dayneele. Sidoo kale qarax labaad ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhacay agagaarka wasaaradda Gaashaanniga, balse ma cadda khasaaraha ka dhalatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay gaari u soo socday. Dhinacayee wasaaradda Gaashaanniga ayuu qaraxa haleelay, mana la helin wax faahfaahin ahi. Maalmihii dambe ayaa waxaa Muqdisho ku soo badanaya weerarada qaraxyada ahi oo uu khasaaraha ugu badan ka soo gaara dadka rayidka ahi ee aan waxba galabsan isla markaasina wadooyinkaasi isticmaala. Si kastaba ha ahaatee, xilli maanta la baajiyay baarlamaankii federaalka Soomaaliya ayaa laba qarax waxay ka kala dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kulankii baarlamaanka maanta oo la baajiyay iyo cidda baajisay oo si rasmi ah loo ogaaday kadib markii mursal uu damacsanaa in farmaajo muddixileedkiisa uu badiyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya loona kala diray xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyay kulankii maanta oo Isniin ahaa, halkaasina loo ballansanaa. Fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee muddixileedkiisa dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyay kulankaasi ilaa maalinta Arbacada ah, sida ku cad fariinta loo diray xildhibaanada. Sida wararku ay sheegayaan, arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray farmaajihii guddoomiye mursal ee muddixileedkoodu dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii u dambeeyay wada hadallo dhinaca muuqaal aragga fog iyo taleefano kula xiriiray farmaajo iyo mursal si loo joojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiis lagu gaaray in kulanka Isniinta ay la baajiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya qoorqoor lafta gareen iyo guud laabay inay u tageen farmaajo iyo mursal, isla markaasina u sheegeen in xaaladda dalka aan loogu sii darin. Iminka ayaa xal gaari la'aanahay, mar haddii muddo kororsi la sameeyo adduunko idil ayaa nagu soo kacaya, ee fadlan joojiya ayay ka codsadeen. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye Maxamed Mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ahi ee muddo xileedkoodu ka dhammaaday, isla markaasina aysan heli doonin taageerada beesha caalamka. Sidoo kale ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Hakinta shirkaani ayaa la sheegayaa inay qayb ku leeyihiin madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo si weyn u diidan qorshaha farmaajo ee xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu sameynayo muddo kororsi. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo horjeeda kulankaasi oo la sheegay in muddo xileedka farmaajo loogu kordhin lahaa haddii uu qabsoomi lahaa maanta, ay sheegeen in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay noqon lahayd mid weji cusub yeelata, isla markaasina dalka god dheer uu ku sii dhici lahaa, mas-uuliyaddeedana uu qaadi lahaa Maxamed Mursal iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, Mursal iyo Farmaajo oo aanan dan iyo xaajo ka lahayn ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay doonayaan si ay kursigaasi u sii joogaan, isla markaasina wax waliba aan suuragal ahayn ay ku sameeyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kulan u socda madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii saddexaad shir uga socda Muqdisho ayaa kulan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Puntland Galmudug Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Jubbaland, kuwaasi oo dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa kulankooda ugu hadlaya xal u helidda marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale shirkooda waxaa la filayaa in uu ku biiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble halkaasi arrin xasaasiya looga gaaro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo.
waxaa la doonayaa maamul goboleedada iyo Rooble inay gebi ahaanba la wareegaan awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo, isla markaasina arrimaha doorashada iyo arrimaha amniga in ayaga loogu dambeeyo Farmaajana oo la mid noqdo musharaxiinta madaxtinimada xilka u taagan. Mar haddii halkaasi heshiis lagu soo gaaro, isla markaasina madaxda maamul goboleedada daabacsan Farmaajo ay u laabtaan filla Soomaaliya, maalinta ka dambeysa waa uu soo bedelayaa, isla markaasina dhabarka ayuu ka jibinayaa heshiis walba oo halkaasi lagu gaaray. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.